بسم الله الرحمن الرحيم. marka hore umada soomaaliyeed meel ay joogtaba salaam baan u dirayaa ilaahayna waxaan uga baryayaa sidii roon sida roona ilaahay banaadamku farayina iyagu sida roon yeelaane waan ku baaqayaa oo weliba waan jeclahay in ay ilaahay ka dhigo dhega daloola hesho weliba waan jeclahay inay tesoora gasho dadka ku duxdo waxaan ku baaqayaa waa shay waajib ah oo qof waliba ay tahay inuu yidhaahdo waayo waxaa layna faray marka dhibaatooyin jiraan waa loo baahayaa cid ka hadasho oo dadka hooga tusaalaysa oo waariso oo wax u sheegta ama wax ku korisa waxaan ugu baaqayaa waxaan ku baaqayaa dagaalka ka socda muqdisho iyo agagaarkeeda iyo dhiigga daadanaya hata hatee ay dhimanayaan dadaan iyagu hadii ilaahay ka dhigo dhinacyadaysa ayay ahayn waxaan ku baaqayaa quwadda iyo xooggu xabada un maahae waxaa jirta quwad ka xoogroon hubka ka muhiimsan quwad baa jirta hubka ka xoog weyn oo ka macno roon oo caqli la yidhaahdo oo garaad la yidhaahdo oo garasho la yidhahdo oo qool la yidhaahdo oo banaadamka ilaahay ugu talagalay in uu isticmaalo intaasoo sannadood baa dagaalkaasi socday intaasoo sannadood baa la dhimanayay intaasoo sannadood baa ufu qarxayay ilaa maantana wax natiijo ah oo la hayaa ma ay jirto iyadoo aan hubo hadii yani awoodaha kale ilaahay sii la isticmaalo inay ba hore atilaa ka dhigo xal la heli lahaa calaa kullin waxaan ku baaqayaa dhiigga daadanaya iyo maatada iyo dadkaa ku dhimanaya in la joojiyo oo dadku waay aragnimaha qofka ma aragtay waxaa iska jiri jirtay atii mar layidhi warqabaalku kabis lahaaye oo ka tegis lahaaye dagaalo weligood way dhici jireen laakiin hadii kood waa joogsan jireen marka la dhibaatoodo ee la xanuunsado ee la damqado ayaa la markaa maaragtay cid walba khaati joogsato ay basee doqota marka la odhan jiray war bal waxaa yeelaysaan isukankeen oo waxaa la isticmaali jiray qalabkaa kale ilaahayna siiyey ah waa maanta iyo nabadgelyada dad islaamaynu nahay hadii ilaahay ka dhigo islaamaynu sheeganaynaa hadii ilaahay ka dhigo diinta islaamka hadii ilaahay ka dhigo maalinkan maanta muduciina ku ah muduciina ku ah waxaan ku baaqayaa oo dhinacyada ishaya ugu baaqayaa in dhiigga qubanaya la joojiyo meesha dowlad baa ka jirta dowladii waa tii ka mas-uul ahayd ummadda iyada xal laga rabaa inay xal raadiso dhiiggaas ku joogsado mas-uuliyaddii ugu cuslay dowladday saaran tahay hadhow aakhira laga baxsan maayo hadhow cambaaraynta iyo canaanta adduunka laga maaragtay hadii ilaahay ka dhigo maalinkan maata maaragtay laga baxsan maayo gocashada dambe iman doonta iyo hiirtaayada iyo gudubta iyo xanuunkan hadii ilaahay ka dhigo xanuunba xanuun buu dhalayaa arrintan in la fudaydsado maaha in la fudaydsado maaha masaaxana waxaa haysaa dowladda maanta hadii ilaahay ka dhigo magaalada muqdisho ka dhisan taasi waa baaqaas waa in aan anigu hadii ilaahay ka dhigo un waajiba in la yidhaahdo waa inaan jeclay hadii ilaahay ka dhigo in la xoojiyo oo hadii ilaahay ka dhigo sidaa la yeelo mar bar walba la kordhiyo baaqa iyo hadalka iyo waamaata iyo in hadii ilaahay ka dhigo maaragtay in arrimahan laga hadlo in laga hadlo oo si joogtaa looga hadlo dhinacyo badan ka hadlaan oo culays la saaro hadii ilaahay ka dhigo maaragtay inay ku duxdo dadka ku duxdo taasaan uga jeedaa ilaahayna waxaan ka baryayaa ilaahay waxaan ka baryayaa in dabkaasi baktiyo ayaa ilaahay ka baryayaa caqliga inagu soo celiyo mas-uuliyadda hadii ilaahay ka dhigo la xusuusto waxa mas-uuliyaddu tahay iyo waxa dhacaya inay tahay waxaan ifiyo aakhiratoona dhibteeda iyo hadii ilaahay ka dhigo maaragtay laga baxsan doonin